قرادادا مغالادا لاسعان وضي حارونتا غوبل كسول ايا دومالي سيكو جيري مالميه وغودن بيسي كدب مركي اسكو دعين إذا مدى جبهادا اهي اوهو غاميوه عبد مدوبي كواسي وكسو هور جيده اماتن كمدحوينها يو مدحوينه كوحيقين كمامل غوبليت كبودلا سند كدب واسي دي مغالادا لاسعان وض محاسي كسورتا غالي هدفكي مامل كمدح بنان دمعيادا سياسادية دي كوهر دمائيه يو مستقبل كا دلن يرادا اوسي هو بنية. ayaa muujinaya guul darradii ka dhalatay talaxumadii garaadadu ay go'aamiyeen 2023 waxana aynu ku falaqeynaynaa warbixino isdaba joog ah maanta iyo shalay waa sidii xaaladda lasacaano xisada cusub ayaa ka loosmaaya bariga sool iyadoo ay ku hirdamayaan damacyo siyaasadeed oo kala duwan garaadada ayaa waqtigan haadirka ah waxa ay u gogol xaarayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka budland hase yeeshee waxa si weyn uga soo horjeeda dhalinyaradii halkaas ku sugnayd ee la baxay jamaahiirta kuwaas oo doonaya markii horena lagu dirir geliyay inay noqonayaan dawlad madax banaan wili kama ay war helin dhalinyarada tan in qorshihii soo oodmay oo taladii garaadada laga dhaxlay guuldarro siyaasadeed hase yeeshee waxa ay ku rajo qabaan maamulka khaatumo inuu hana qaado inta badan dadka da'yarta ah ayaa u baahan hoggaamin taban iyo hagid lagu hago tusaaleyo hase yeeshee caqabadaha isa soo taraya ayaa waxa koow ka ah dhaqaale xumada iyo hoos u dhaca ganacsiga ee go'doonka siyaasadeed uu sababay iyo taladii garaadada oo guuldarro xoogan waqtigan xaadirka ah laga dhaxlay iyada oo ay mudan yihiin in su'aalo dhowr la weydiiyo balse duqeytida ayaan February 2024 wax jawaaba u hayn sababihii ay ku dirir geliyeen dhalinyarada hammigii iyo hadafkii ay lahaayeen ee ahaa maamulka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland iyaga oo markaan sacabka u tumaaya in garoowe looga taliyo sida oo kalena metelaad rasmi ah kule oo 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku xigeen ka kooban kuwaasi oo la doonayo in lagu soo dhaweeyo magaalada Lascaano siyaasadda duubabka ayaa iskhilaafaysa marka loo eego weerihii ay ku maaweelinayeen dhalinyarada kuwaasi oo ahaa inay wax metelaada ah ku yeelan doonin maamul goboleedka Puntland markii la dooranayay xildhibaanada iyo sida oo kale madaxda maamulkaasi hase yeeshee maanta qodobka ay dhalinyaradu ka boodsan yihiin ee keenay khilaafka siyaasadeed ayaa ah dhalinyarada oo lagu wargeliyay in lagu soo dhaweynayo madaxda cusub ee maamul goboleedka Puntland magaalada Garoow Siciid Cabdullaahi Dani oo si weyn u sheeganaya in ciidamada Soomaaliland ay lumiyaan fariisimada duleedka magaalada Lascaano sida oo kalena u arka guul weyn ayaan iman sidii ay u qabsatay jabhadu magaalada Lascaano hase yeeshee markan waxa uu doonayaa in si weyn loogu soo dhaweeyo halkaasi khilaafka cusub ayaan ka marnayn siyaasiyiinta uu hoggaaminayo Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ballanfuriyo lagu sameeyay kaasi oo ku waayay xilki saddexaad ee uu ka hayay Soomaaliland oo miisaan culus lahaa waxana uu noqday siyaasi dabad meera oo dantiisiina ka tagay damicii siyaasadeed ee uu lahaana aan gaarin kaasi oo markan hortaagan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in uu ka soo dego magaalada Lascaano oo ay xarunta gobolka Sool damacyada iskhilaafsan waxaa ka hooseeya dadka danyarta ah oo duruufaysan iyo sida oo kale xaalad nololeed oo soo wajahday iyadoo go'doonka siyaasadeed iyo kan ganacsiga ay u dheer tahay talaxumada ilaa iyo hadda aanay jirin siyaasiyiin dadkaasi jahaysa waxaana ku loolamaya damaca maamul goboleedka Puntland iyo sida oo kale kii ay dhalinyaradu ku dirir gashay oo ah inay helaan maamulka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland hase yeeshee halkee ayuu maamulkaasi ka samaysmayaa maxaase looga dhigayaa dhaqaale maadaama aanay wax soo saar lahayn labada degmo ee ay gacanta ku hayaan jabhada ka arrimisa magaalada Lascaano waxana iska soo daba dhacaya guuldarrada laga dhaxlay taladii garaadadu ay go'aamiyeen 2023